Riarti calamane! Talo, talo, talo! E la tale walal, e la tale walal, ancora tale, e toga da no shek, walal, an maglidira. Wartala da no shek, san. Ma mi da gara within, bam so mi da gara within. Wartasha da makasara liri, no shek talada. Wartala lumel mara, mahalu good don sana. Talada kuno, I do kumano. Wart hek tale di toloko haji shall take, a tale than a si walalo. Wartanta shano, Lulkani, but then. waan difaacan karnaa wararta waxaan maqli jiray ummadii tashawayda waa loo taliyay ma talada iga suqtaan xagee uun raageysaan war maana dhiweed isku maana dheheen maanta waa tashanaysan goor ma soo burarkteen warada la xabaala toos waa la dhageysan wariyaha tano kala arkay war madaxda Soomaalidan tala u hayaa warkay iga dhageysta iska boodinine tala hadaan madaxdu hayso maad ayaka u geysad mugaad unun ka nuqulo soo dangagayso war taladu maca shacabka qusaysay naga dhageysta intii dhaweyd markuu raysal wasaaruhu dhagax dhigayay wadooyinkii la dhisay dadku waa ku dhibtooday oo wadooyinka dhan baa la xiray maantana waxa xabsi cusub la xariga laga jareeyo laga dhisay xaruntii ciidanka asluubta ayuu raysal wasaaruhu xariga jareey sidoo kale noloshi waa istaagtay wadooyinka waa la xiray waxaan kula talin lahaa marka madaxda Soomaalida mar dambe inaysan xaflad ka qayb gelin xafiiskiisa soo jooga mas'uulku inuu yiraa wada heblo waa la dhisi karaa meel heblo dhismeed hadduu dhammaaday haddaan xariga ka jaray anoo xafiiskayga jooga maadaama adeegii iyo noloshii istaagayaan markii madaxdu xaflad aadayso horta waa tala fiican beriga waxay ahayd maalinka ciidanka asluubta Soomaaliyeed la aasaasay mugama waxaad rabtaa madaxdu ayaa koox xafiiska hore joog inay yiraahdeen ciidanka asluubta waa u hambalyayhayna maalinta xorniyadda waa u hambalyayhayna inay xafiiska hore ka dhahaan oo xafiiskuuga qayb galaan miyaa la rabaa war aniga waxaan ku talinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu xafiiskooda inay live ka soo galaan oo ay dhahaan galfadhiga baarlamaanka waa furan yahay wax wada la xiraa in aysan jirin antaas ahin raag amaysiinka booyaan madiyadii oo xafiiskii fidhiida fartaniinka taliyaan leeymaha fartanisiinka taliye war waxa wataan waa idaacaddii ruushka kale dhageysa ama ha dhageysanin madaxdu inay guryo hore joogaana karoon inay shacabku cadibmaan oo meel ay mara waayeen oo nolosha cariiri ku gasho war waxaanay kula talan lahay halka maalin oo madaxda ay lagu baxsanayso inaad guryihiina si toos ah u joogtaan war wixii shacabka u daran madaxdu inay sameeyaanba maaha maalin kastoo wada la xirana waxaa isku dhibaatooda shacabka iyo ciidanka dadweynaha dhanna waxaa loo ciqaabaa dembiilayaalan shacabka laga aqoon marka madaxda waxaan leeyahay haddaan shacabka loo turin dan yartana la taakulin tubta marinka laga xiro horta yaad u talisaan waa la taakulayaa wantinngelata ogoonto booliiska oo booreyanka anti lahaka haayo oo idintii ugu badaa soo hiraabta untinngesheeni taakuleen leeraytaas war ciidankii qaraxyada hortagnaa aw mishaarlaan wacabanaye ilma aabaho dintii aa warkahay war agoontii aabayaasho dagaaladii sokeeyo ku dhinteen cid taakulaysa lama arko war kuwaasi mar hore qaan gaareen facad sakiir sheegatana ma joogtinniyo yaa agoontow sheegaayo agoontay dhaleen waayo waxa qaajada u dhintee iska heogay war maanta waa xariga laga jaray xabsiga ugu weyn afrika oo laga hirgeliyey xaruntii ciidanka asluubta aryaadhaha xabsiga afrika ugu weyn haddii xamar laga furay intaahe maxaabiis looga keenaa waayaabe war hadda bashiir goobe jaamacad u bedelaya hadduu rabo aryaada beentan iska daaya xabsi xarig lagama furay dadka lagu xiraa horta haddii aniga tala la iga yeelayo xabsigaas idinka idinka bilaabi lahaa laakiin waa magaalo magaalo laga dhex furay arkaala yahe yaa raysal wasaaruhu xabsiga ma in anuun kanala ku xiro u furay warwar ma haysiin maanta waxay ku beegan tahay maalintii raysal wasaaraha twitterka lagu magacaabay facebook ma lagu ansixiyee wariyaha baarlamaanka ansixiyey raysal wasaaraha arooda aqalka sanaba waa sheer gareeyey sheer walax la qaybiyo u ahaa jira meeqa sheeray u heleen he war madaxweynihii dalka masar u aadaa la yidhi madaxweynihii madaxweyneyaashu u xiraayeen aana guddoomiyaha midowda afrika ayaa casuumay baa la yidhi marka madaxweyne siisi muxuu madaxweyne farmaajo u sheegaya war madaxweynaha shalay u yimid haddana ma laabto aryaadhaha madaxweynaha siisi iyo sanca iyo huri waa muddo badanaa laga korahaye waana ilaahay mahadii haddow beriga aaday arasiiq xoolahana muu gudbay aryaada waraa la yaabaan maanta maqlay wasiirkii arrimaha dabadda kenya habartii ahayd oo ayaantan ula boo noogu tugubaysay maanta nimaa la hadlay wuxuu yidhi wax badanay timaaysan lahayn ku xaragootaye maantana bad aysan lahayn inay sheegataa wax la yaab lamaaha aram
ميي كانتينا شبقان قلب كان وسارة تمها إسلامينا أنك تجي أريانا أسكو حشوط ناقطو هدي أي قروبتا وإنتا صوني صومالي قرصتا هاي دماشي دانيا نقطة يا وحلقة شيكت ورغا وسنسين ليابسنا ما دي براميتو انتون هذا الاكي شيكسان بطولو قبل بروك ده نو آي مال ارو يا هدي قروبتا أنا مالي قوريو أنا أميركو عيناي وروحا ليري قبيو أمد نرام كيدو يهي أمس قانونكو ونقود باللغاتية لهين حير وحقبانايا هذا اللي اسكو قونسانا هيي قاقض الله يعني قران نمت دفاعدية من نمكو مقبوبان وريا داتك بانتنا أقريضوي قران نمت دفاعدانتي هلنيا ولي بكيانيا قان فوقو كتومانا ورقالي لو قران كان سوامالي لان هدا اعتراف سيسان برهرون كدفاع لابا كوكو يلان محاسكو هاد لاينا كان إذن كاب الدفاع عبانا الرو ورنبي يوم مع مهرا واحد رادا سدح باب الدفاع دا دادو باهم وحودا شعبان اسدلينن إيا الدولة أود له مركا داد كانان مالك استبلايوذو غرحين ويسو وارمي كان يسك الدفاعيا ورنبي يوم واحد ليري جهلي باس الوا لبك استعمان دوني الإسلام كجيرا جهلي اللقو داري فخري دنبيلا يا كدشا جهلي اللقو داري مالنا فسادا يا كدشا جهلي اللقو داري من احترمنا كلي تلسا يا كدشا جهلي اللقو داري حريتنا فوضو يا كدلتا جهلي اللقو داري ديننا ارقق حسو يا كدلتا وريا بانت اسكر افجالي كوه الهي بيني انا قبطان برفصورا اسبط ظاهري اغانينا بو حمية ترى اريا ورانو وحان ليا بي بين فايسر رضا دي بداها لقا ورستو يرا اقون يهندان هايو قبار موقع الور ما يسانا ورتحاف ماشي هارو كلاب ورموحيسي وراسوكو وحان ليكو جربو يري ويحو كلا يري دولدو هشيس كي مرلبات بينو اقا بحدا يتقال بينا نقول جرتا ورقراب كي مالي يورو يستقدنا ورنوية وانو وحان ليرها مدان كلاد دلالين ونقويس اطابولين انو دار تحديو في سنة اطابنين تبدنا ويبكين ونشاية صادران داعا ايو ودنا نمو تدك الله قصو حلي انت سنة نظيفتهي نوضر الله ايو الله ديقى بحيه انا وحان ديلها هو تدكي سيو دالي شايل من كان لا دوبا ودابال تدكي سيو دالي شايل من كان لا دوبا ودابال هيه وريا دلالكي هاك جرى شلعي ليكو هاي جيك نباهي ميك الهي فلاسان وريا ده حالي كما كان كودة فريقة دقست البشير بوا كاتلكي هيك نسو قلي وحكومة دي سيو حسير ردريد اياي فرماج جنسي دا وعنو مروع كاتاي انتا سان كسو كوبة يايانا سيبادين وروح الواو والي والبتاسد حالو دكو قادر يسند انتا يلا وريا تليه عيدن كاسلوب تا السودان مانتو حبسك حركة لغا ترى عيدن كاسلوب تا كغيب قلي قورما بشير دولة ردي يا زول يا طيب بالله عليك ماشي وين لو عارف عيونك لو عارف عيونك انك مقلد وروح عمر الزهور عمر الكرام عمر المنى وريا انا ما عارف كنت بنت هاوي نغطى الله يدن ارورشه